وصلنا صدح اللبان اللبان كودبور يحل اللبان شيخ أحمد كوعدية يا أنيقة سبب تانون لمدوا حويان مسؤولية واحد نقص هارنتها هاي شعب كمرود وشيح أن دورتي يجود هاي شعب كسومال لان دمرك واحد كمديهن لف نبرة بلشدة واحد كمديهن هويوين كيجا waxay ka mid yihiin uriyahayaga waxay ka mid yihiin ubadkayaga intaaba saan u la naxbnahay inay dib iyo dhaleec soo gaado ayaan dumar ka kale reer Soomaaliland u la naxbna waxaanu hiilunahay hinda waxaanu ballan qaadaynaa oo naaqilka iyo qoyskiisa ka ballan qaadaynaa intay cadaalad wanaagsan qoyska hindiya helayaan inaan saddexdeeda xildhibaan iyo xildhibaanada kale ina la aragtidaaba aanu kula xisaabtami doono ku daba socon doono hay'adda garsoorka in degdeg cadaalad dan loo horkeeno wixii ay ku tusteen ee gabadha dadina waajibkoodii sharci lagu marin lahaa nimanka eedaysanayaasha shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay cadaaladda u heeliyaan waxaan ugu baaqayaa haweenka Soomaaliland inay hindow heeliyaan waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uga baryaynaa mar labaad qoyska samirye iimaan Ilaahay inuu ka siiyo waanu la damqanaynaa waanu la dareemaynaa xanuunka geerida Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu mas'uuliyadaanagana nagu asturo ku umada si hagaagsan ugu shaqeeyo Allah uu naga yeelo umada Soomaaliland inay noo soo duceyso mas'uuliyadda ay noogu duceysan loo igmaday markastana waxaan ugu balanaa qof kasto Soomaalilandara ama hantiilaha noqdo ama hantiyaraha haystee inay sharciga sinaantiisa iyo sinaanta muwaadiniinta iyo sharciga sareentiisa u baarlamaan ahaan aanu ka shaqayn doono.